madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa shir guddoominayay shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo todobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga garsoorka, fatahaadii webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, iyo qodobo kale, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sharciyadka xeerka nidaamka garsoorka maxkamadaha ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed, kuwaas ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulkaasi. bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin khamiisa taariikhdan 8 ee bilaa tumanaad 2020 meeshii in isku kooyay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir guddoomay madaxweyne Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagareen. sida caadada ah, timi warbixin ku dhawn si wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaac Cali Suuq siis warbixinta kasii golaha wasiirada iyo madaxweynaha meel sheegay in isbuucidan xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaanadii aad aan deganaayeen oo dhibaatoyin ka dhihin. sidoo kale warbixinta wasiirka amniga ku mid haytay in degmada Diinsoor culays badan khasaareen, saas darteed dood dheer baa markii la wadaaday dowladda Koonfur Galbeed oo golaha wasiirada may go'aan khasaareen in si degdeg ah kulmado doon culayskaasna la qaadan doon. saas oo kale may ka mid haytay ajendaha wasiirka garsoorka oo warbixin dheer ku jeedi shirki geeka, mayna ku mid ahayn qodobada ismiilaha ku jeedi in waxqabadka wasaaradda cadaaladda oo in badan isu eed sheekay ku mid ahayta dhismaha kaalshiraha oo hadda dareer siisnin sheegan oo ama golaha wasiirada ku sheegay may ka mid ahayta in dhismihii meel fayla marahay lahana gawgabayn doona bilaha haddax dareeran haddii ilaahay ero. intaas kadib may warbixin la ku dhawnsay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isbuucidan safar ku maqnaay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaali, safarkaas oo qotanay go'aanadii ku bahay shirarkaasna warbaahintan hore aan leensii madaxweynaha golaha wasiirada warbixin ku sii may madaxweynaha faray golaha wasiirada inay kuwada shaqeeyaan dhammaantii doorashada la gala doon amnigana kala shaqeeyaan ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga. doodo dheer kadib may shirki la gabgabay madaxweynahan amar ku faray golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan himilooyinka iyo shaqooyinka leendiri dowladda dardargeliyaan waan xoogana saaran amniga si doorasho oo doorashooyinka leen diyaar garoobaha inagadan doorasho oo si xasiloon dhid.